halkani waa Burco. Habeenadii u dambeysay waxa ka dhacay sidaxan aad u badan, taasoo saameysay dadka deegaanka ku nool gudaha magaalada Burco. Telefishinka yaryar waxa uu saaka u qalab qaatay sidii wax uga ogaalaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanka, iyo sidoo kale sida lagu kala iibsanayo suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco koodhka oo qiimo sare lagu iibsanayo. Waa kan mid ka mid ah deegaanka ku nool magaalada Burco oo Aerial TV uga warbixinaya xaaladda ay ku sugan yihiin. Markaan dhaxantan weyn tish ama buste damaan bacayo joonan saarna qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay jawiga habeenkii ee magaalada Burco. Wallahi jawiga magaaladu aad buu u qabow yahay, marka waa cimilo isbeddel xagga hawada baan filayaa. Waxaan qabow ka badan dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraaba aad bay dhibaato ugu haysaa. Habeenadii u dambeysay dhaxan daran baanu magaalada aad loo dareemayay, taasoo dhaxantaasi ay jirto iyadoo oo dhaxanta ay aad badnayd xalay iyo habeen hore oo kale. Goobtan aan iminka ku sugannahay waa goob ka mid ah goobaha lagu iibiyo koodhka laga xidho dhaxanta, waxaana qaar ka mid ah ganacsatada iibisa koodhka oo la hadlay telefishinka Aerial ay sheegay inay dadweynuhu ay aad u iibsanayaan koodhka. Aad iyo aad baa loo iibsanayaa iminka koodhka oo dhex xilli dhaxameed bay noqotay, marka inta badan way la iibsadaa, aad iyo aadna waa loo iibsadaa, marka way socdaan. Marka dhaxan la yaab baa soo dhacday, marka aad iyo aad baa loo iibsadaa bahalaha bulshadu aad iyo aad hawo kayu. Waxa weeye koodhka way soconayaan xilliga dhaxanta la galay, markaa si wanaagsan way soconayaan, dadkuna lacagta deegel hore bixinayaan, markaa boqolkiiba boqol way fiican yihiin. In sixir barro jirta mooye, qiimaha koodhka saddex doolar iyo afar doolar baanu siinaa iyo laba doolarba. Qaar ka mid ah dadkii goobtani ka iibsanayay koodhka laga xidho dhaxanta ayaa telefishinka Aerial u sheegay waxaa laga siiyey saddex doolar aye, dadkana qaar baan bay iibsan karin saddex doolar baad sheegtay, qaar baan hal doolar iibsan karin. Waaye dawo inay wax ka qabato sixir bararta, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday dhar tahayba. Cabdillaahi Maxamuud Muuse Xudeefi, telefishinka caalamiga Aerial Burco.